ياسين حسين محمد او هوري ولا سو شقين جيري وكيلكا سوماليلان اي ودنكا سويدن ايا waxa uu sheegay inay maxkamaddu uga socoto magaalada Stockholm u dhaxaysa isaga iyo wakiilka Somaliland waxana uu sheegay maxkamadaasi in ay salka ku hayso lacag uu isagu ku lahaa oo uu bixin wayay wakiilka Somaliland ee wadanka Sweden waa sida uu hadalka u dhigay ياسين oo khadka telefoonka kula soo xiriiray telefishanka Bulsho TV ayaa ugu horeyntiiba waxan weydiiyay sida uu u dhacay kiiska isaga iyo u dhaxaya wakiilka Somaliland ee wadanka Sweden kiis kan wuxuu dhacay waa kiis hadda sidoo yahay moomadeeyo ku saabsan shaqo aan ka wada shaqeyn jirnay sakariye oo ah wakiilka aan ka wada shaqeyn jirnay dalada dakor walaal markaa maxkamadda Stockholm arrinka waxa geliyay aduu khilaaf ku saabsan baaqi baaqi xadsanayd iyo xuquuq noocaas ah aanay iyagu gudan oo aanay fulin markuu safiirku xilka hayay iyo guddoomiyaha hadda xilka hayaba markaa khilaafka waxa geeyay maxkamadda waxa geliyay waa khilaaf saddexdeena naga dhexaysa anagoo ah reer Sweden ama Swedish ah ma aha anagoo Soomaaliland ah oo anagoo Swedish ah saddexdeenaba markaas haddii aad isqabateen ba idinka oo ku dhameysan kara dibadda maxaa arrinka maxkamad geliyay isxow dee waxa arrinka dibadda waxa arrinka anagoo ku dhameysan karna dibadda waxa geliyay wakiilka iyo Mustafa oo si qeyr mas'uulnima dowladana been u sheegay xaalada anigana dee si xun ila dhaqmay oo dee si qeyr mas'uulnima dee arrinkan ka raali noqday inuu maxkamad galo oo ay maxkamad Swedish ka garnaqdo oo ay soo fadhiisiso wakiilka iyo guddoomiyaha oo arrinka ay nooga garnaqdo iyaga sababa anugu runtii maan jeclaysan laakiin ayaga dee u sababa lacagteedina lacagtii way haystaan may fulin wixii waajibkooda ahayd dowladdu waxay ku tiri dakor lacagtii intaa siiya oo shaqada noocyo noocaa u simadaysay markaa haddii ay amarkii dowladda beriga ay fulin lahaayeen maanta de maxkamaddu way ku jiri lahayn arag maxkamaddu kuma jiri lahayn waa tahay Yasin marka rajayntee leeg ayaad ka qabtaa inay xaquuqdaada ku siiso maxkamadda Stockholm ee wadanka Sweden walaal isku waxaan ka qabaa rajay boqolkiiba boqol inay xuquuqdeeda maxkamaddaasi ii xukunto wixii qarasho dheeraad ah ee ku soo biiray dacwadaana ay ayaga ku xukunto isla markaana ayde in cadaalad aan ka helo maxkamadda haddaynu nahay reer Sweden haddaynu nahay waa tahay ugu dambeyntii yaad fariin u diraysaa ugu dambeyn waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Abdi waxaan leeyahay dee madaxweyne wakiilkan aad xagga dhigatay noo dhigtay nama matalo danaha Soomaalilandna Sweden kama matalo danihiisaasun buu dee ka shaqaynayaa runtii awoodda ummaddana wuu igu hanjabay intaana wuxuu igu hanjabayaa xilkiisa shaar dowlad ina laygu hanjabona ma doonayo marka madaxweyne arrinkeena hoos u eego malinka dulmiga u wado madaxweyne naga qabo waa tahay daawadayaal kaasina wuxuu ahaa Yasin Xuseen Maxamed oo si toosa khadka telefoonka igu warramayey Yuusuf Cabdalle dhagaxtuur Bulsho TV Sweden.